arintaasi maxaa la dhahdaa diwa haga dhaqankeena marka la eego de qabyaaladuna way jirtaa qaad kalaftiisuna de isaguna uu jiraa maxaa is leedahay caqabadaha ugu waaweyn ee maganaysa maada kuwaas ka mid yihiin waxna laga baran karay waxaa is leedahay lagama gudbi karo oo fursadaasi way de xilligan yartaa mise waxaad leedahay la sii qabsado oo labadaabaha loo diyaar garoobo dadka ku daawanaya dhallinyarta arrinta maxaad ka leedahay dee wallaahi waxa farxad ah anagu waxaan isku tiim ahayn oon saaxiibo dhow ahayn oo dee arrimaha bulshadana aan muddo ka wada shaqaynaynay maayirka caasimada cabdikariin axmed mooge iyo maayirka burco cabdirasaaq hiiro ninka dhallinyarada la yidhaahdo dad fara badanoo arrimaha bulshada aanu ka wada shaqaynay way jiraan oo dee aanu maayirka gebilabada uu ka mid yahay laakiin si dhiibliya dadkan u wada shaqaynay ee aanu safaro wada galnay ee aanu miisas wada fadhiisanay ee aanu kaambayno olola bulshadeed wada galnay oo qabyaalada dirir aanu ka wada shaqaynay oo horumar deegaan iyo bulsho aanu ka wada shaqaynay labadaasa ayaa ugu waaweynaa marka sidaa la eego mid cabdikariin baaba jabiyey maayirka caasimada oo ah dee aniga hormuud iigu ahaa ololihii cidibtirka qabyaalada oo aanu tiim ka ahayn oo aanu ku wada jirnay oo guddoomiyahaygii ahaa aniguna aan regionka gobolka marna guddoomiye ka ahaa marna xubin aan ka ahaa barnaamijka dadkii waday oo aanu ilaa laba jeerba ku qabanay burco barnaamijka qabyaalada lagula dagaalamayay ama aan jeclayn in ummadda qabyaalada kaga baxdo labada wey waanu kala raacnay anigu waxaan raacay weygii hore ee ah qabyaalada ayaan raacay oo waxaan is yidhi kan ay dadkii hore maadaragtay kusoo aflixeen ay kusoo guulaysteen ayaa meelaha guushii ka dhowdah maayirka caasimada oo cabdikariin axmed mooge ahina uu khamaaray oo waanaka meel badan ka sheegay ee yidhi anigu waxaan u khamaaraya waxaan doonaya inaan derbigaa jabiyo derbigaa xitaa haddaan ku guul daraysto qofkaygii ubaan ahaanaya caadi baan ahaanaya marka anigu maan jeclayn maad aragtay inaan maadaama aan doonayo inaan waxaan bedelno politically waxaan doonaya inaan siyaasadda iyo manaasibta sidaa kusoo galno horta bal asliyanba meeshaba maan soo dhiganayn in waxa weeyaan horta guul darayso oo khamaar bilow maadaama dee aanan kana da yaraade kana laga yaabo dee inaan kana waayo aragnimo yaraade oo dee waayo aragnimada uu haystay iyo khibradiisa iyo wax walba dee uu isagu iga weynaade oo uu odaydeenna ugu ahaa haddana tiisii way guulaysatay waxaanan u haystaa in derbigaasi sidaa uu ku jabay sidaa uu ku guulaystaydii uu ku jabay taa qabyaaladda waa laga baxay dadkuna iminka waxay dadka ku dooranayaan aragti iyo mabaadi qaabka ay cabdikariin axmed mooge iyo saaxiibkii barkhad batuun ay ku doorteen qaab la mid a ayadadi waayo dadki waa intellectualis bay dadka u bateen dad waxbartay aqoonyahana aragtidoodii shaqaynayso qiiradii beenta ahayd iyo adeero dhistii waxay kaliftay inaan adeero iyaguna aanay ku faa'idin dalkii iyo deegaankii iyo meesha ay ku noolaayeenna aanay adeero doorashadii ku faa'idin laakiin iminka waxa socota waxay deegaankuna iyo dalkaaga doonaysaa inuu faa'iide ay ku faa'iidayaan saaxiibka oo aragtidaad adigu qabto mid lamida qaba saaxiibka oo aad aragtida ka midaysan tihiin in magaaladani nuurto in waddanku hagaago in qorax bato in adduunyada aynu la tartano dadkii sidaasa saaxiibka iyo adeerkaana dadki way kala barteenoo dad farabadan baa dee waxay maad aragtay saaxiibadood u qabteen iyo dadkii kale ee aanay dooranin adeeradood ay u qaban waayeen adeerkii uu doortay ayuu uga baahanayaa tusaale ahaan scholarship ama shaqo ama inuu one word u yidhaahdo adeerkii uu waayaaba ilmihii intuu doortay baarlamaanku geystay waa adeero adeera lagu soo kiciyo adeero ku dooro qabyaalad buu ku raacay adeero uu waayaaba waxay ku imanayaan xildhibaan kale ama nin kale oo aanay isku reer ahayn laakiin ay saaxiib ahaayeen oo aanay deegaan ka soo wada jeeda ayuu imanayaa halkaa eray ii dheh waxaa ii samee waxaa kale ii qabo tiibuu
قفك سو قبنا يا صاحب تنم يجرش أو جرناي إمن كا أنا وحنا من سنة هاي وح أو ماير كعاصمة هرجسون ولا على النهي أو أنا مديسار رمها برشدو وح أدار كي قبنا يو أما حل دمان كديجان كإجلس سو شيء ده إيه مجال ده ذيك الصباح إن إنه برخدي قبنا يو عم تكير رحمت موجي قبنا يو أنا وسجي قبنا يبان أنا قيمك أمي سنة وأنا سجي هلا بدي ما راح يو ده أنا قيمك كيل برشدي بان كم ده هاي من قولي سنة دت كنا واسلا قار بعد دت كمرك أي دورتين أي جودن بيس دت كتلفون ده لقوه ده بدلنا يا ولا جه حيران يا ده بدأ ترى دت كيسة مرك دت كدوه كره إلا قف عقل يقول لي هاي شو تقول على ذير كابل alaalay wuxuu ku tiray muujin jaamacad ka bixin maayo jaamacada ama iskuulka uu ku oran karaa war ilmahaas waxa ma haystaa in ka yar waa agoono waxa weeyaan hebelka geey agoon baad dadkii dooranaysi ku jirtay